tababarkana lagu baran doono horumarinta kaabayaasha biyaha ee kor u qaadista hab nololeedka iyo in beeralayda lagu tababaro sida ay u maareyn lahaayeen dalagyada kala duwan ee kasoo go-a beeraha ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay wasiir duulaha wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada puntland aana kusimaha wasiirka iyo madaxa hay-adda islamic relief 24 qof ee laga soo kala xushay beeralayda gobollada bari iyo karkaar ayaa waxaa muddo 2 bishaha ay halkan ku sugayeen ku baran doonaan casharo ku saabsan maaraynta dalagyada kala duwan waxaana tababarkan iska kaashanaya hay-adda islamic relief iyo wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda puntland madaxa hay-adda islamic relief ee deegaanada puntland saacid siciid cumar oo ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo wax lagu baran doono aynu daahfurno tababar soconaya 2 maalmood oo loo qabanayo beeraley ka socota meelaha mashruucu uu ka socdo oo wasaaradda iyo hay-adda islamic relief ay ka fulinayaan mashruucan oo ay ka mid tahay barookhle kubo iyo meesha la yidhaahdo dhuur dadkaas oo muddada soo socota insha allah qaadan doona tababar la xiriira sida loo maareeyo dalagga marka la goosto ka bacdi oo wasaaradda iyo hay-addu isla garteen inay ka mid tahay meelaha ugu mudan ay u baahan tahay beeralaydeenna in aqoontooda laga kaabo kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda puntland cabdirashiid geelle oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa kula dardaarmay beeralaydu inay ka faa'iidaystaan tababarka tacaala seminaarkani wuxuu ku saabsanaan doonaa sida laga dhawaajiyey goosashada dalagga iyo meelihii lagu kaydin lahaa hadhowd markii dalagga la goosto runta waa faa'iido meel fog aad uga timaadeen inaad ka faa'iidaysataan seminaarkan 2 cisho soconaya isagoo aad ku beeqaamin doontaan waxaad halka ka barateen dibna aad ugala noqon doontaan meelaha aad ka timaadeen waan dareemaynaa inaad meelo fogfog ka timaadeen waan dareemaynaa meelahaas inay yihiin meelaha ugu nugul baahiyaha ka jira ee xagga beeraha iyo wadooyinka iyo sida caluule iyo shaa waa dareemaynaa baahiyaha ka jira xagga beeraha insha allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa sida qorshaha noo qorshaysan inaanu bal ka wasaarad ahaan iyo tiim ka socda axmed siciid maxamed axmed bardac tv gradia dowladda puntland garow